Dowladda Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ku tilmaantay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada labada dal u kala goosha. Xukuumadda Nairobi oo aan wax sabab ah shaacin ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta ilaa bisha sideedaad ee sanadkan ay hakinayso duulimaadyada ka yimaada ama aada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaan ka wareysanay sida ay u arkaan go'aanka Kenya. Waxa uu igu warramay khadka telefoonka ee magaalada barakeysan ee Maka. Runtii waa arrin la yaab leh oo noola muuqata, waxa la fahmi karana maaha. Iyadoo hadda la islahayo dowladda Soomaaliya qalbi wanaag rabtay in la soo celiyo heshiiskii labada dal dariska walaalaha, laba maalmood ka bacdi inay Kenya qaadato go'aan noocaana waa arrin aan kolba aanan fahmaynin waxa ka dambeeyana aanan garan karin. Kenya ma idiin sheegtay kahor intaysan go'aankan qaadan, ma idin kala hadashay? kolbaariga sida aad ogtahay hadda waa maqanahay makaan jooga cumradan joogaa, laakiinse hadda wax oo kale oo ka duwanay go'aan noocaan ay qaadanaysa dhalalama soo socosiin kamana warqabo waraaqa notamkan saaga ay soo saartay unbaa ayaan aragin. Go'aan waxaa jiray idinku aad qaadateen oo ahaa in aan qaadka dib loo furin, ganacsato doonaya inay qaadka dib u dhoofiyaan aysan u suurtagelin oo halkaa ay ku xayirmeen, ma kula tahay arrintaasi inay jawaab u tahay qaadka aad joojiseen? Marka hore waqaad lama keenayn soo ogtay si uu barowday corona qaadka Kenya ka imaan jiray waa kii istaagay. Haddana markii la rabay in wax la soo celiyo waan daraasanahay, waxaa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyada inay soo celiyaan, laakiinse wax waada kala bedelasho ama ganacsi ama noocyo kale cidna islama gaarin. Shalay unbaa waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaada waddanka usoo socdaan, marka kolba waa aviationka Kenya la xiriirna waxaan nihi arrintaas hadda ilaa hadda weli lama gaarin, go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxay oo in waxyaabihii banninka ahaa la rabay in laga wada heshiiyo. Taas waxay u baahan tahay waqti inay u baahnayd. Waxaan ugu soo wargeliyay inay ilaahdan consignment qaado badan baan rabnaa inaan keenno madaxweynaha ayagaana amray inaan qaadno. Soomaaliya waa dowlad xora iyadaa taqaana og qaabka iyo sidii iyo heshiisyada sidii loo soo celinahayo, marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha. Waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Kalsoonidii dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku go'aan la soo celiyo, laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah tacad iska qaadato amay tiraahdo waan rarayna jaad ayaan geynayna ay rarayna haddiina la ka diidana diyaaradahan joojinayna, taas waa laba waxyaabo isqaban kara maaha, wax islana maaha, isku noocna maaha. Soo ma ahan laba arrimood oo labaduba ganacsiga la xiriira iyo socodka? Ganacsiguna waa gooni, isu socodka iyo dadkuna waa arrin gooniya. Kolba waxa latahay falaadyadu marka horeba waa shaqaynayeen oo intii xiriirka diblomaasiga uu go'naaba dadka isu socodkiisa uu shaqaynayo wuu furnaa. Arrimahan ganacsiga jaadkuna markaas ma furnayn oo dawli sideedaba u taagneyd. Marka iyadoon go'aan laga gaarin in labadooda dalka wada fariistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaaba ay ku kala bedelanayaan qaadka in la furahay howlahaas oo kale, iyadoon laga fariistan inay iyagu go'aan gooni keligood iska qaataan unilateraala kamid maaha heshiisyada caalamiga kamid maaha, waa in laysla ogaadaa waxyaabaa lagu heshiinaya in la keeno. Laakiinse markii horeba falaadyada iyo dadka isu socodkiisa uu furna ma xirnayn, marka qaadku qayb kamida ma ahayn waxyaabihii marka horeba socda. Wasiir dhowaan ayay ahayd markii aad sheegteen in xiriirkii Kenya aad soo celiseen, marka haatan soo uma muuqato in xiriirkii uu gaaray meeshii hore meel kasii fog? Taas waxaa laga rabaa in laga wareysto Kenya waxa ku dhaliya oo ku keenay intaas kala soo kacay decision noocaas ama go'aan noocaas ay qaataan, waxa ku dhaliya iyada u baahan in la weydiiyo. Anaga aad ogtahay dowladda Soomaaliya niyad wanaag ayay la timid oo rabtay dabada dala walaala oo darisa inay maxaa la yidhaahdaa la normalise gareeyo heshiiskooda la soo xiriirkooda la soo celiyo, laakiinse saddex maalmood gudahood inay meeshii meel ka fog ay Kenya ay geyso oo ay intii xataa aan xiriirku wanaagsanayn waxyaabihii socday inay dib uga sii fogaadaan oo kasii fogeeyaan. Hadda waxaasoo waxay u baahan bay la tahay in dowladda Kenya laga wareysto. Anigu waxaan garan kara waxaan fahmaynana maaha. Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo arrintan aad uga jawaabaysaan? Haddii la yidhaahdo dowladdu kolba go'aankeeda qaadan doontaa, laakiinse haddeer waxaan kasii hordhacaya daasaan deegaanka aan qaadanaynaa saasaan leeyahay ma leh, laakiinse kolba dowladda Soomaaliya iyaduna markay si fiican u daristo oo wareysan ogaano waxa ay ka dambeyso, markaasay go'aanka u baahan in la qaatay qaadan doontaa haddii la yidhaahdo. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka. Haddaba go'aankan saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa socdaalka iyo shirkadaha duulimaadyada? Xaashi Maxamed Salaad waa maamula ku-xigeenka shirkadda Salaam Air Express, waxa uu iga warramay khadka telefoonka ee Nairobi. Waxaana marka hore weydiiyey sida ay u arkaan go'aankan. Go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya ma ahan go'aan lagu farxi karo, sababtoy tahay anagu ka shirkad ahaan waxaan ka shaqayn jirnay falaadyada Nairobi iyo Muqdisho iyo localka Soomaaliya labadaba, laakiin joojinta hadda la joojiyey waxaad moodaa inay caqabad ku noqonayso keliya uun businesskii
isu socodkii dadka haddii talaadadii meesha laga saarana waa dareemi kartaa culayska ay leedahay qofka businessmanka ah shaqadiisii haddii laga xira meesha uu ka shaqaysanayana marna inuusan ku farcayn qof kasta waa dareemi karaa. Kenya ma idiin sheegtay sababta u joojisay duulimaadyada? Walaalow, wax hadda horey loo sii sheegay ma jirin, wax ama notice oo xitaa la isisiiyey ma jirin. Warqadani xalay unbay soo dhacday, saaka ayaa lagu baraarugay, wax hore loo sii sheegayna ma jirin. Riisan iyo sabab ka dambeeyana anagu ma garanayno. Siyaasadna haddii anagu lukuma aanaan lahayn oo dad businessa baan ahayn, marka wax ka dambeeya iyo notice hore midna ma jirin oo anagu aragna. Ma filayseen marka go'aan noocaan inuu soo bixi karo? Ma aanan filayn. Isjiijiidka labada dal ayaa intaan uu soo jiray, laakiin wax oo businesska ama shacabka socda oo labada dal isaga safra saameeyey ma ahayn. Marka hal mar ah in la fariisiyo wax aan filanaynay ma ahayn. Bal ka waran saameynta dhaqaale ee arrintan ay idinku yeelan karto. Horta waad og tahay oo walaalow, dalku ama dalalka adduunku hadda xilligii coronavirus usoo bilowday, airline-ku waxyaabaha ugu badan oo saameeyey ahayd. Kambaniyaashii adduunka ugu waaweyn ay qeybo ka mid ahaa bankruptcy apply gareeyeen. Shirkado badan oo diyaaradeed baa ku burburay coronavirus. Kuwan hadda meeshaan ka shaqaysanayay xoogaa wayba isceliyeen oo khasaare badan coronavirus u geystay. Cilaaqaadkii safaaradaha la kala qaatay ruuxeedu dhib badan u geystay oo dadkii safri jiray u yareeyey. Marka intii hartayna haddii albaabada la isugu dhuftay, marka saameynta dhaqaale ku yeelan karaa waa mid cad oo bannaanka taalla. Markii hore iyadoo lagu socday wax yaroo ah bal rajaa soo laaban doonta intiina hadda la fariisiyey, laakiin khasaare badan ay kasoo gaaray, ama ha noqoto cilaaqaadkii labada dal, ama ha noqoto coronavirus. Midkan hadda ugu dambeeya hona wuxuu sii xiray intii yarta aheedoo rajadii la qaday. Idinka marka maxay haatan idinla tahay, ma sii socon kartaa arrintani aragtidiina? Taas waxaad ila moodaa walaalo, wax hadda anagu aan adiga kugu dhaarno oo aan qiyaasi karnaa ma jirto. Siyaasad lukuma lihin, mana odorosi karno waxa dambo imaan kara. Keliya waxa aan anagu codsalahayn baa waxay tahay inta la iska dhigo wixii kale oo caqabadaa meel, bal in businessku socdo, in labada dalba fiiriyaan. Sababtay tahay waxa meeshan wax ka helayay waa dad kenyaana iyo dad soomaali ah. Labada dalba faa'iida ugu jirtay dadka socodkooda, diyaaradaha iyo kambaniyaasha leh iyo waxa dhan faa'iida ugu jirtay. Rajo waxay ahayd muuqato oo la isleeyahay, bal khasaaradii la galay waxubaa soo noolaan doono. Marka xogaa in siyaasaddu iyo haddii isqabad uu jiro xitaa halkan ay saamayso kuma aanaan faraxsanayn anagu. Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Maxamed Salaad oo ah maamulo ku-xigeenka shirkadda Salaam Air Express oo khadka